بسم الله الرحمن الرحيم وقيبت اللوات عشر جين رول حيرك سلسلة دا أم حيرك إساسوران سالة نلسي والله فاكشون اسكو دفن وكمبو سيت فاكشونز مارك غارب تنديبت دا نحيقنا وكوساينا تنقو دا كجرت إكس تو أباو تري سيدا نسوق عادنا كدو حنكو سيت دفن دانا إكس تو أباو تري غاو اللحيقي أرتا كوساينا دي اللحيقو جدول كأيق ونغتف ساين إكس قيبتي قدها كجرت سيدا نسوق عادنا وحنكو دفن لنا قيبتا دنبه وان حقنا قيبتا دنبه x to about 3 ادا حقتو وحنا غانتا 3x to about 2 انتا مركا هوريكا غدو فاكالية شابتا دنو انتا وحنا لو دري derivative ln x to about 5 وانا مركا ورا غلطا function كدبت ديال function كدبت ديال وباور كاوي و to about 5 وحاق بذاه كتيرا ln x natural log سيبا و 5 كاللو حقه 5 كهوريكا غدو فا 1 كجر qaybta gudaha ku jirta ee ln x sidii aan soo qaadanay waxaan ku dhufanayna marka hadeer qaybta gudaha ku jirta oo la xigay ln x goorta aan xigno derivative-keedu waa 1 over x kadib waxaan noqonaysa 5 ka 1 kaasa kala go'aayay to the power 4 noqonaysa kadib 1 over x ka ku dhufo 1 ka qayb sare ku dhacaya x tan waxa ku dhacaysa qaybta hoose oo over 1 iyada hoose ay noqonaysa jawaabtaadu waa inta tusaalahan root baa la geliyey rootkii maxaa aan bedelaynaa power root ka waxaan naqaanaa square root-ka inuu dhigmo 2 power 1 half square root-kii waxaan u bedelnay 1 over 2 oo power waxaan taa ka dambeeyay marka waxaan garataa function-ka dibadayaal function-ka barnaanka inuu yaal waa 1 over 2 iyadaan ka hormareyna marka hore iyada la xigay si loo xigo hore ku dhufo 1 ka jar kadib waxa sameeyaa qaybti gudaha sideedii baa loo soo qaatay hadeer marka waa qaybti gudaha inaan xigno way waxaan ku sii dhufanaynaa qaybti gudaha oo la xigay qaybta gudaha goorta xigto 9 ka kan 0 isku noqon doona x to the power 4 goorta xigto waa 4x to the power 3 4 ka horeb ku dhacaya 1 waa ka jareysa power ka di 1 over 2 1 laga jaro waa negative 1 over 2 waa negative half way 4x to the power 3 waxaan ku dhufanaynaa 1 over 2 2 gi umba hooseeyo noqday qaybtan dambe ah x to the power 4 minus 9 whole to the power negative half qaybtaas baa waxaan sameynaynaa waa hoos geynaynaa maadaama power ki negative u yahay qaybta hoose goortaan geynno hooseeyo aan ka dhigno power ki baa positive noqonaya waxaan sameynaynaa inta dambe baan soo qaadnay hoos baan keenaa hadii aad dhul rabo in kor la geeyna negative ku wareegaysa goorta halka marayna marka waxaan sii sameyn karnaa waxaan sii sameyn karnaa maadaama aan naqaan power half hada aragto waa adoo geliyay square root oo kale hadaa square root markaan gelinay 2 power half baan leeyahay hadana sidoo kale 2 power half maadaama la yiri square root baan u gelinayna square root bedel jawaabtaadu waa taa waa sidoo kale qaybta hoose baan kor keenayna power ki baa negative ku soo wareegay negative 3 baan noqday 1 ki xagee maray inaas weydiinaysa laga yaabaa 1 ku dhufsan yahay hadii 1 lagu dhuftana waxba ma bedelayo hadii meesha tusaale ahaan koray 2 inoo ahaan lahaa qaybtaas oo idil 2 ku dhufsanaan lahayd intaas aan ka shaqeynayna marka waxaan naqaan power negative 3 ga ba out of function ka isagaan ku hormareyna marka hore isagaan u xigeyna si loo xigo hore ku dhufo 1 ka jar qaybti gudaha sidii waa loo soo qaatay marka intaas sameeyso kadib waxa ku sii dhufata qaybti gudaha oo la xigay qayb gudaha hadii la xigo 7 goorta xigto waa 0 x to the x x square goorta xigtana waa 2x way negative 3 iyo negative 1 waa isku darsamayaan negative 4 ay noqonayaan kadib 2x ku dhufo 2x iyo waxa isku dhacaya negative 3x 2 iyo 3 hadda isku dhufato waa 6 sidoo aweyd waa negative 6x weeye waxaan samayn karnaa marka maadaama power ku negative yahay hoos baan u geyn karnaa waxaan wada isla inta oo hooseeya oo laakiin power ki uu noqday positive jawaabtaadina waa taa su'aalaha xigta aanu si fiican u fiirsano waa muhiim weeye su'aalaha kan marka hore waxaan arkaynay laba function ba la isku dhafeeyay oo la isku diray laakiin hadeer saddex function ba halka ino yaal oo isku dhex jira cosine waxa gudaheeda ku jira tangent iyo x to the power 3 tangent waxa gudaheeda ku sii jira x to the power 3 chain rule baan adeegsanayna maadaama isku dhex jiraan chain rule ka maxay leedahay marka hore waa inaa hormartaa midda dibadda ino taal waxa dibadda ino yaal marka hore cosine baan u xigeyna cosine hadda xigto waa negative sine way qaybta gudaha ah sideeda u soo qaado cosine gudaheeda wixii ku jiray sideeda u soo qaad oo intaas ah marka inta soo qaadna kadib qaybta gudaha ah oo la xigan baan ku dhufanayna si qaybta gudaha loo xiga marka waa laba function isku dhex jira way iyagana
لو فشان اسكت حجرا مرك اللي حيجا يه وحان ادكسنا انا جين رول مر لبا جين رول ادكس هذا نام سي جين رول او ادكسته وانا تانجنت مرك هرا اي حكتاب ودبدا تال عائلة تانجنت تيجا وحا قديدة كجرة اكس تو اباو تري تانجنت تيجا مرك وحا قديد نسا انا ايضو بنان كتال هذا سي اقو تانجنت ادا حكتو با سيكنت سكوير اكس تو اباو تري سي اذا اصوغات او اه قيتي قداها كجرتي تانجنت قديدة كجرتي وحا كوسي دفتا مرك تي قداها كجرتي اكس تو اباو تري اه او لحيجي oo as square sa marka halkan waxaan arkayna wixii isku dhex jiraan waa sida silsilad iyo kala weey macnaheedu waxa marka hore tan dibadda xig hadana tan gudaha xig si tan gudaha loo xigo iyadii waa laba qaybood ah hadana labadii qaybood baa waxaan u kala qaanay qayb banaanka oo tangent ah iyo qayb gudaha ah qaybtii dibadda ee tangent aan soo xignay hadana qaybtii gudaha aan u nimid sa marka maadaama isku dhex jiraan wixii waa sida silsilad oo kala weey waa sababta loo yiri chain rule chain waa silsilad weey su'aalku wuxuu dhahaa xeerka silsiladda hadda shaman isdhex gelinay ka badan daan isdhex gelinay waa tabti iyo kale weeye sida silsiladdu isu suran yihiin jawaabteenu waa inta muhiimadu waa inaan processka raacno su'aalaha xiga laba function oo isku dhufsan baan halka ku hayna function ka hore waa x to the power 3 iyo qaybta dambe oo function ka dambe u taagan maadaama laba function isku dhuftay product rule baan adeegsanayna labada function ee meesha ku yaal isku dhufo waxa ku dartaa labadoodii oo hadana isku dhufsan marka hore tan hore xig marka dambena tadaba xig aan sameynay waan isku dhufanay plus baan iri hadana labadoodii aan isku dhufanay marka hore x to the power 3 baan xigeyna marka dambena qaybta dambe ah 2x plus 1 whole to the power 5 baan xigeyna qaybta hore marka way fududa aan xigno x to the power 3 si aan u xigto waxaan qaadanaysaa 3x to the power 2 qaybtana sida uu soo qaadanaysaa plus inta ka dambeysa oo imow x to the power 3 iyada sidii baa loo soo qaatay maxay la xigid uma baahna qaybta dambe ee ah 2x plus 1 whole to the power 5 si loo xigo waa laba function oo isku dhex jira weey laba function goorta composite functions yihiin waxaanu adeegsanaynaa chain rule sababtoo ah waa qayb gudaha ku tirta iyo qayb dibadda ah weey sababta marka chain rule isticmaal hadheer chain rule waxay oranaysay function ka dibadda yaal oo to the power 5 ka ah marka hore xig qaybta gudaha ku jirtay sida uu soo qaad kadib waxa ku dhufataa qaybtii gudaha ku jirtay oo la xigay power 5 si loo xigo 5 hore kaga dhufo 5 kana 1 ka jar qaybtii gudaha sidii baa loo soo qaada waxaan ku dhufanayna marka qaybtii gudaha oo la xigay 2x plus 1 weey 1 ka 0 isku noqonaya 2x hada xigtana waa 2 weey kala go'ay 2 iyo 5 ka kana way isku dhacayaan oo 10 bin noqonaya inta isla socdaan thank you waxaan ku dhufanaynaa x to the power 3 10x to the power 3 noqonaysa jawaabtaadina waa taa halka marka waxaan nooga muuqda si aan tusaalaha kan derivative-kiisa u helno waxaan sameynay marka hore product rule baan adeegsanay sababtoo ah waa laba function oo isku dhufsan marka dambena waxaan adeegsanay chain rule sababtoo ah qaybta dambe si loo xigo baa waxay u baahatay chain rule waa laba function isku dhex jira weeyo oo isku dhufan tusaalaha u dambeeyay qaybtan waa laba function oo isku qaybsan weeyo function korreya iyo function hooseya sidaad marka waxaan adeegsanaynaa quotient rule marka hore quotient rule waxay oranaysay labadii function isku dhufo waxaa ka jirtaa isla labadii function oo isku dhufsan waxaa u qaybisaa function ka hooseeyaha ahaa oo la isku yirkeeyay marka hore waxaan sameynaynaa tan hore xig marka dambena tadaba xig si u kala horeeyaan u raac aan sameyno tabti aan sameynay labadii function function ki sare iyo function ki hoose ma isku dhufanay waxaanu ka jarnay isla labadoodii oo isku dhufsan kadib waxaan sameynay tan hore xig marka dambena tadambe xig intaas ka shaqeynaysa marka qaybta hoose ay horta shaqo nooga baahna kaliya 6 iyo 2 labada power baa isku dhufanayna 12 ma noqonaysa qaybta hore goorta la xigayna 1 key waa 0 iska noqday 6x to the power 2 si loo xigo 2 di baan hore ku dhufanay 2 iyo 6 baa isku dhacay waa 12 2 di 1 baa laga jaray waa power 1 weeyo qaybta dambena shaqo uma baahna oo lama xigin qaybtan hore ee 6x square plus 1 iyadu shaqo ma baahna qaybta dambe buluugga inoo ah baxigid u baahan qaybta dambe si loo xigo waa laba function oo isku dhex jira weey waa composite functions weey qayb gudaha ku jirta iyo qayb dibadda taal weey si aad waxaan sameynaynaa chain rule baan adeegsanaynaa chain rule na waxay oranaysay function ka dibadda yaal oo baa 6 ka ah marka hore xig waxa ku dhufataa qaybta gudaha oo sidii loo soo qaatay waxa ku sii dhufataa isla qaybtii gudaha ah soo qaadatay oo xigeen markan intaas aan sameynaynaa waxaan noo soo baxay waa maxay 6 si baan hore ku dhufanay 6 si baan ka jarnay baa 5 noqday
qaybta gudaha ku jirta sideediiba loo soo qaatay. Waxaa noo haray marka in qaybta gudaha la xiga markan, waxaa qaybta dibadda waan xignay. Waxaa ku dhufataa qaybta gudaha oo xigan. Qaybta gudaha ku jirta waa x square plus 2. 2 ga 0 iska noqon doonaa. X square haddii la xigana waa 2x weeye. Sababu 2x baa kasoo baxay qaybta gudaha goortaan xigno. Waxaan isku dhufanaynaa marka 6 iyo 2x. 2 iyo 6 baa isku dhacay. Waxaa noqonaysaa marka 12x. Horgalo u noqday qaybta minuska ka dambeysa idil oo isla socotaa. Jawaabtaani waa taa. Waxaan adeegsanay marka hore quotient rule baan adeegsanay sababtoo ah way isu qaybsan yihiin. Marka dambana chain rule baan adeegsanay sababtoo ah qaybta dambe baa waxay tahay laba function oo isku dhafan. Hada wabillahi atawfiq.